qodobkii kasoo baxay kalfadhigii golaha wasiirada somalilan ee maanta kalfadhiga golaha wasiirada maanta waxaa shirgudoominayey madaxweynaha somalilan muuse biixi waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga laga dhegeystay wasiirka arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin axmed waxaa kale oo golaha warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka marwe shukri xaaji ismaaciil baandare oo shirka golaha hor keentay siyaasadda qaranka ee isbedelka cimilada sidoo kale garyaqaanka guud ee qaranka mudane cabdisamed cumar maal oo ka soo qayb galay diyaarinta siyaasadda qaranka iyo isbedelka cimilada ayaa golaha faah-faahin dheeraada ka siiyey ahmiyadda qaranka u leedahay waxa uu golahu ku ansixiyey cod gacnutaag ah dhinaca kale waxaa golahu warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo timloonjiyadda casriga ah cabdiweli cabdilaahi suufi oo qeybiyo qoraalka xeerka amniga tibnolojiyadda iyo dembiyada tibnolojiyadda casriga ah oogolaha loogu qaybiyey shirkii hore ayuu golaha ku siiyey xogo la xidhiidha muhiimadda uu dalka iyo dadkaba u leeyahay iyagoo goluhu dhinacooda dood iyo falaqayn dheeraada ka yeeshay waxa galo ogolaha loo qeybiyey siyaasada horumarinta beeraha somalilan oo soo diyaarisay wasaaradda horumarinta beeraha iyo xafiiska garyaqaanka guud waxaa faah-faahin dheeraada ka bixiyey wasiirka wasaaradda beeraha mudane cabdiqaadir iimaan warsame iyo garyaqaanka guud oo ku dheeraaday ahmiyadda looga gol leeyahay siyaasaddan doodaha xeerka siyaasadda kadib waxau goluhu aqlabiyad ku ansixiyey laba xeer oo kale ahaa qabyo qoraalka xeerka amniga timnolojiyadda iyo dembiyada timnolojiyadda casriga ah kaasoo loo gudbin doono golaha sharci-dejinta si ay uga gutaan shaqadooda dastuuriga ah iyo xeerka kale oo ahaa siyaasadda qaranka iyo isbeddelka cimiladac b